soo dhawaada qaybta saddexaad ee barnaamijka xusuus reeb ama xusuus reeb oo aanu ka duubayno injineer maxamed xaashi cilmi. Labadii qaybood ee hore waxa uu idinka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii iyo markii uu halka yimi, sidii uu wax u bartay iyo waxyaabihii la xidhiidhay. Qaybta labaadna inteeda badan waxay ahayd halgankii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee s n m siduu ku bilaabay, waxyaabihii soo maray. Aakhirkii waxay qaybta labaad noo taagnayd oo ay ku dhammaatay Hargeysa oo burburtay oo baaba'day oo aan meel hagaagsan ula seexda lahayn oo laga dhigay meer. Markaa howlihii qaybtii weynayd intii hore ayuu kaga sheekeeyey. Qaybta saddexaad waxaan leeyahay maxamed xaashi cilmi, halkii baynu ka sii wadaynaaya, bal hadda markii aad meerka noqotay waxyaalaha ugu waaweynaa is leedahay Hargeysa, dhibaatadii waad ka sheekaysay intii badnayde waad ka qabatay bilowgaa maxay ahayd? Waayo dad badani waxay iiga sheekeeyeen sidaad wax u bilowday haddaanad u bilaabin in Hargeysa maanta nooc kale u ekaan lahayd. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta marka hore wixii halgankii ku dhintay Allah u naxariisto, aamiin, aynu u faatixayno, aamiin. Mid la ilowsan yahayna waxaan doonayay bal inaan ina xusuusiyo, taasoo ah dadkii la laayay ama madaaficda lagu laayay ama diyaaradihiiba la laayeen ama la xasuuqay, waa la isku xidxidho, cagafcagaf baa lagu aasay. Waxay xaq noogu leeyihiin, waad ka sheekaysay qaybtii horaad kaga sheekaysaysada, taas waa taa. Ta kale waxa weeyaan Hargeysa markan meyer aan ka noqday, qayb baa dalka ayaa magaalada Hargeysa laga maqnaa, daantaasi waa laga maqnaa. Taasi jaanis ma i siisay inaan muxuu ahaa tiinkii iyo geedihii iyo wixii ka kiliirgareeyo oon sifeeyo. Ta kale ee meesha taallay waxay ahayd inaan guryihii la bililiqaysan oo iyagana aan muxuu ahaa ilaaliyo. Ta saddexaad waxay ahayd dagaalkii sokeeye dadkii ku jiray waxaan kala sooci jiray reeraha soo kordhaya, soo degaya iyo reeraha sii baxaya, oo midna weeye ahaa qolo nabadoona kasoo gelaya, kasii baxayaana uu dagaalu socod uu ahaa. Kolkaanu warbixinta bixinayna inaynu isagu nimaadno muxuu ahaa madaxtooyada ayaa kolkalena weydiiyo, anigu waxaan sheegi jiray sifaha aan ku garan karo in nabad soo dhowdahay, halkaa ka soo dhowdahay, iyo in colaadii muxuu ahaa sii socoto dadka dhaqdhaqaaqiisa iyo arrimihiisa. Wax waliba waxay isaga baahan yihiin daraasad bay u baahan yihiin. Kolkaa dabeeta Hargeysa markii la ii magacaabay magaalo duusan oo baabaasan oo 80% duusan tahay ayay ahayd. Dadkii deganaan jiray iyo dad cusub oo soo galay waxba isku dhex jiray, kolkaa ilaaliskeeda iyana muxuu ahaa oo meel walba dhagax baa la dhigto, meel walba waxa la doonayay in la dhisto dhulka la boogo, kolkaa taa waan ka ilaaliyay oo inaan muxuu ahaa waxba la dhisan, khusuusan shacab eriya. Waayo Ingiriiskii wuxuu ugu talagalay shacab eriya in guryaha dhirtu kala qariso oo ayna wax isu wada bannaan ayna noqon. Sitii loo helo waxaan ka ilaaliyay in la dhisaba shacab eriyaba wax laga dhiso oo dadku ay ka dhistaan, waan ka ilaaliyo si in dowladduna intifaacsataan. Aanu ku tala jiray in ama jaamacadaha la keeno si basaska iyo waxaan centralka imanaya looga faa'iidaysto. Kolka waxa weeyaan wax waliba waxay u baahan yihiin fikir mustaqbal iyo ku muxuu ahaa taaganbamarkaa joogaba. Kolkaa waxay ahayd maalmihii hore waa la iskay hortaagay, waxaa la yidhi muxuu ahaa kolkaan ilaahdu joojiyay, waxay odhan jireen waa joojin mayna waanu dagaalamayna, kolkaan ilaahaya soo dagaalama ayaa dabeetana muxuu muddana sii aanu kaga guurno alaabta ka urursannayay tahaa. Kolkaa waxa weeyaan dadku waa dad wanaagsan, laakiin hanjabaadu hore in loo dido ayaan meesha ku jireen. Kolkaa taasi si wanaagsan baan muxuu ahaa ayaanu waxaa inuu dadku wanaagsan yahay ku garanaysaa guryaha meelaha la duminayo, dadkii lahaa dumarku shaah bay u karinayeen innamada duminaya. Kolkaa waxaad arkaysaa
inay wanaag doonayaan ha khaldameeyne inay haddana niyadooda wanaag raadis ku jiro yaad arkaysa kolka way aad bay muhiim u ahaa sida runta shaqo wanaagsan bay ahay waxa dhacday allahu naxariisto madaxweynihii markaa joogo cigaal ahaa oo dhowr jeer ugu soo noqnoqday inaan meyr noqdo si wanaagsan ay qabtay waa ku jiray muxuu ahaa wasiirada wasiirada waad sheegtay tii hore aad ku sheegtay okay su-aasha dunida ku weydiiyey waxa weeye abaalmarin baad qolo ka heshay ha waxay ahayd habitat habitat international ha qoladan dib u dejinta bini aadanka ha ha kolka habitat bini-aadda iyo xafiisyaansiiyey anoo uga jeeda inaan qalabkooda ka faa'iidaystay ille markaa waxba miinaan hayn si wanaagsan bay iila shaqeeyaan kolka waxaanu samaynay magaalo cusub oo ku wareegsan tii hore oo dariiqan muxuu ahaa 150-ka ah oo wareegsan oo ilaa buuraha hoostooda halkii muxuu ahaa ayaxii iyo eeriyadaas dabeetana naasahab lood la iskaga soo xidho ayaa talagalkaygu muxuu ahaa kolka waxaanu qorsheynay xaafado xaafadahaasi 50,000 baa ugu yaraa ee caailadood meel ay degto 8 ugu badnaa ee u badnaaye kolka dabeeta labada xaafadoodna waxaanu dhahaysiinayay 3 kilomitr ilaa 4 kilomitr oo industrial area iyo waxa ka dhexeeya iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxyaalaha xaafad walbana waxay lahayd masaajidadeeda police stationskeeda maxkamadaheeda waxla wixii loo baahnaa ayay lahayd dariiqaduna way balballaadhnaayeenoo dariiqa ballaadhandesignkii wixii baanu samaynay kolka habitat ba igala shaqaynaysay kolka design aad u wanaagsan ayuu ahaa kolka waxaan ilaalinayaa hargeysadii hore ee taariikhdii inay sideeda iska ahaato oo kuwa cusubi ay noqdaan qaar muxuu ahaa la bedelo oo dee muxuu ahaa waa su-aasha doonaya inuu ku weydiiyo waxa dadka qaar ilaaha taariikhdu dadka maskaxdooda dhaqsay uga baxda markaa dadka qaar ma rumaysteen iminka hadday yimaadaan hargeysa siday ku maqleen iyo siday tahay moodi meeshid magaalo habeen qura waxa lagu dhuftay marka waxay dhahaan warmay meelaha qaar museum ka dhigaanoo meelaha qaar inta sidii loo daayo la daawado oo la yidhaaho meeshani waxay ahaan jirtaa sawirkeedii hore iyo kan loo sameeyey markaa waabad ku talagashay soo maaha waan ku talagal waxaa jiray meeshii muxuu ahaa meelihii taariikhda ahaa sida khayriyadii oo kale wada khayriyada dadweynaha dhistay dadweynuhu markii ay muxuu ahaa khayriyada dhisiyeen libaaxyi iyo waxbaan anoo yar ku garanayaa meeshii hindida kolka khayriyadu waxay ahayd meel caama oo dadku lacagta iska ururiyey oo dabeetana lagu waxaa kale cadiyatu raxmaan iyo waxa loodhan jiray khayriya luutaniya iyo waxaase ahaa waxaa kale oo jiray muxuu ahaa meeshii women's club-kii oo dumarku muxuu ahaa ay wax ku baran jireen dee waxa dowladdaa lahayd laakiin meel taariikhi ay ahayd oo in la dumiyo may ahayn intaanan halkaa gelin waxaa ka horeysa kolkaad designkii caynkaa samaysay ee caynkaa ugu tala gashay maxaa bedelay aaway wixii xaggay mareen waxaa kale oo jira oo meelaha meeshii qaadir qudaadka xafiiskiisii miisaanka lahaa inuu isna jiray ahay lawa waa arrimo taariikheed tan adi weydiisay markaa waxa weeyaan boob baa jiray oo dad badan oo soo galeen meel ba haysan ba inay wax muxuu ahaa dhul qabsadaan oo waxaad moodaa dhulkii inuu fasaxmay oo waxay ka faa'iidaysteen dadweynihii labadii xukune muxuu ahaa kii hore iyo kan dambe kolkaa dabeetana waxaa si aan hagaagsanayn ayaa wax loo wadaa loo galay kolka markii ugu horreysay cigaal adigoo ah guddoomiyaha ama meyerka magaalada Hargeysa tartan baad gashay madaxweynenimaa doonatay goor walba ilaa intaan garanayo SNMT xataa markii ugu dambeysay mid iyo laba waxay ahayd mooney ayaa lagaaga helay inaad noqoto cabdiraxmaan tuur chairmankii SNM laba mid baad heshay markaad cigaal tartan kula qaaday markaa makuu muuqataa dadkaagu inay ku gabeen mise adaa gabay labadiinna iyabaa wax qaba sababtu waxay tahay waxaad ku hadashay hadalna inay laaweyn oo haddaan qaldanahay aad sixi doonto ah
إله وضدكي أما سدود يقدي أما سيد يقدي وها فكرك يعني ما أضع صلاة إنه قوة مسيس تعالى والله قاقبل وين سمع والله ما قبلني وها ولي ترى إك أنا كل كان دعيسني وهم كل دعيسا يلا ويقعد كي دين تي سيد دل كي سيد دت كي سأنفع يوم كل دعيسا كل كا ومركن دعيسني يلا يوم كل دعيسا كل كا عجري وها إيه موقتة إن دل كان لديش كارو الحاجاتين كارو وأنا إنه جو في لينه سيد الله وضعنا وها كتو سيسا إنن لقيت لوين كل كاتب مركا وعقال إما عابي شروط يدو هاي هاي إنانو إفرقلين سيدان أخرين تا محوها أول كل كا مركا ملحوين هذا دون سير النقطة ما كل كا وحن تاسن كوش غيني وحن يرمدن كوش غيني ملحن مدو وكل كي عن كتهجي أيام دبتنا يصير ملاحظتنا واحد وحكا قبان كرتا هذا هو حاجة سرتها هذا هو حاجة سرتها أيام نسير شو حاجة سر والله كفا وين كل كا إن كل كهال كاس حلا ما قرر خصورة وحياة ميلا تنسك تقنين وح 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 يطلي يقعل هاي واحد عظيم دت كميش يسوي يميت دت كي عام كها ما هين ودت وصوح شبه هاي أو بلوردة دي هلكن ستيت هاوس ك إن دت كعيلين يي دت وسي سي ودبتنا إيبي وكل كه أنا وحل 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 خادين يعدون أنو مجدين الدنيا، هنو جد واحد لسانه داريزي وعوينه بالبلارانه، مجالد كسوري ودسمها سو، هن كيف كريي عاصمة، إن نحوها، طبعا مباي سكتوا، وعوين كل فراغ إيسو قري ويلي عقال حنا ضد تشوج، إن تان أتقو إن أمي عنايةه وحنا والله، وهم في ليا، إن فهم لها. سيدي ما يلين بلانتي وقادة يلوك فرقلين ما يوم سوتن كسو فرقلين يلوك حي جوجي أدو الدي طبعا تنا وان ديك دي وان رزاين قرأ يو وحان سوح كقبر تعريمي هي دمو وهي دمر دبارة ديك بان الله ايان الله مركي دمو حرد عضي عقالو دمتي الله يرحمه الله ونحرس وحي نقطة خياله ايه يمي حكومة دي سي واحد كان قطي وزير ك جناسي جناسي يدنا الدولة دي إندستري يدنا الدولة دي روك كانت كنا حد ساتي وسيرها وستارت ماتين وسيرها سد صدق كيلا سيرها لا وهذه كيلا صار يستي بيسالية هي شو قولي مثلا وركيم حد تلو ما واحد فاهم وين محل عين مركب محل وقتي سد صارت ماتين هي كنا ميزانية دي وقتي دي وسوق علي كل كأنه واحد قوي ده سد الله بيجي ميزانية ده كل هذا بتوحن أركي إيه واحد بدن لقيته جي ولقدر إلها ميزاني توي وأي كبدن لهاي وها أنتي لك يعني كل كا ليما سيم بديبيت إن وحي فافاهيو رجي أن كل كور يسكو جينا ويك ويوضا بحسبين ويك ويوضا بحين لكن وحي هاي كل كا واحد عن ميزانية قارو سمستي لكن ما هاينه أول 47 مليون بو كجته ماشى لزينة دهاي سنة تيجو هريب 83 مليون ما إنجارسي كيف كحجنا 106 مليون ما إنجارسي كل كأنه حنركي إن دل كان لقيت درج كرو هي نركي كل كأنه حن وذي إن عن ميزانية دين كف الله وهي كيرت هاي وهي لصو صار لها كل كأ إما بيد نجي سنة إن نكى حجين تهاي هذا الكلام قريبين أيام ملا ولا قنتيريو سؤال بيديو وكور وري كل كده توه حياة هاي إن أنا أم يعني أنا العظيم ميزان الدين أنت إنك بدن أيام سو صار كده أيام سيدا كل كده توه حياة كده يعني ميزان ويسقول لي هاي وسو صار يستي يولد كلام بستي يولد كلام بستي والقوة نسيب تروي كده الكتيرة كم يتعب بده يقاضي ريالتي سينو ولا سلسو يانا نحضات كباين داي ويدي كا اسكيقو هريميو حتى كورتي بالتين با معارض بطلتنا النقطي ووحن من الادي قوالا قو قري ينا اللو ويقنا حاقين جوكتو انت الدمرا معارض كواد كيستا الى كي محمد سياد برحي واسد دي كل با عقلي قا ايه هلقين دو قفتو سدو واركو ايه كو حدان طايو كاقر درال مايو مركا مركا دم عارض بنقطة حتى إنه هو حريق يعني
afar bilood baan mushaarkii shaqaalaha bixin laba biloodna kii ciidamada aanu bixin
kaashi kii cusbitaalada iyo kii ciidamada iyo kii jeelashu wuu iskaaray muddu iskaaray oo nimankii raashinka bixinaya way dhabar adeegeenoo raashin liitaba ha siiyeene laakiin ciidanku ma kala dareerin iyagaa muxuu ahaa dariista jaban iyo waxaad waanuba ha keeneen anu nimankaa waxaan idhaahdaa muxuu ahaa niman si wanaagsan muxuu ahaa u dhabar adeegay ayay ahaa kolka dabeetana arrintii saa u socotaa waxaa inaan waxaas dhaceen oo la luusaday oo la qaatay haa kolka waxa weeyaan inaan riyaalo wuxuu kolkaa uu dadkaasi intaasi ka maqnayn wuxuu u guuray France xaaskiisi iyo caruurtiisiina uu ka haystay kiioo madaxweyne oo mas-uuliyadda ka saaran tahay ummadda intaasoo aan mushaarkoodii qaadan inuu isagu xaggaadagu waxay lahayd sheegay aad u kharriban magiciisana muxuu ahaa baabiinaysa wa xitaa hadduu intaasoo dhacday iska jooga dalka waxba ma haystun baa la odhan lahaa sukumaydaan qaylin oo hadaan ku qaylin ma tag baanu nihi soo madaxweynaha looma ogolaa sharcigu soo muu odhan for life yacni intuu jiraba masaariiftiisa uu leeyahay ninka halka madaxweynaha madaxweyne xogeen ka noqda hay muxuu ku yeelanayaa adii baa meesha ka maqanoo baarlamankiina baarlaman kharibana xeerka maamuuska ee madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inta shaqaalaha in ka badan oo aan saa u weyneyn way 2003 way ku filan tahay way ila wixii kale oo dhan waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda laga bixinayaa marka adaa ka yareeyey sooma dee waa inaan ka yareeyey in laga yareeyey ahayd baa 10,000 baa ayaa iyo 11,000 iyo yaa u qorra ayaa u qorra macaqli maaha diyaada waa waa fasaad fasaad kolkata meesha ku jirtaa waxa weeye ninkan madaxweynahiihi xeerka maamuuska inay baarlamanku yidhaahdaan baa maxaa lagu mutaysan karaa ilain madaxweyne wanaagsan baa jiri karaa mid xun baa jiri karaa mid walba miyuu mutaysan inay kole madaxweyne noqdo caqli maaha kolka waxa weeyaan ninka madaxweynehi kolka waxa iyo wanaaga uu qabto ayaa la odhan karaa hala maamuus laakiin oo intaa wada xaday in la yidhaahdo hala maamuuso caqli maaha kolkaas qoladii baarlamanka ee ahayd inay shaandheysaan waxay yidhahaan waxaad noogu dartaan si aan u ansixino sagootiska xildhibaanada waa labada baarlaman oo bil sanad la siiyo mushaarkii bisha iyo markay ka dhammaato muddadoodu sanad sanad haa kolkay ka dhammaato sanad in la siiyo mushaarkii ay qaadanayeen iyagu kurdistan iyadoo shaqaalaha loo kulin taasina may dhicin dee ha dee waa wey taasina wey kolka waxa weyaan baarlamankan dabeetana ahayn kii dadka danaynayay kolka waxay ahayd ninka madaxweyne ee wanaagsan in la sharifaa way fiican tahay laakiin kolkuuna sidaa ahayn in kaati loo sameeyo wax lagu xisaabiyo oo la yidhaha madaxweynuhu kolku saa iyo saa iyo saa sameeyo wanaagaa sameeyo ayuu mudan yahay laakiin kolkuu noqdun baa la siinayaa taaqli maaha day fursad dabada ka dhacdo oy daadinayso waxaa loo dhan la sameeyo yaa lagu shubo aakhirkii waxaa la wareegay kulmiye kulmiye la wareegay adna halkii baad ku biirtay kulmiye ku biirtay waxaad noqotay wasiirkii maaliyadda maxaad dhaxashay waxba dayn baan dhaxlay waay waxa weeyaan khasnad madan 4 bilood ee shaqaaluhu leeyahay 2 bilood ee ciidamadu leeyahay raashinkaa iskaaray cusbitaalada iyo ciidamada iyo asluubta wasanad iskaaray waxaan dhaxlay meel aan waxba jirin oo mushaarkaa imika lagaa doonayo anad wuxuu hayn kolkaa dabeeta waxaan sameeyey niman tijaaro waaweyn baan soo ururiyo ka amahday lacag dabeetana mushaarkii kaba iyagana iska bixiyey lacagtii waxaa dabeetana aan sameeyey kolkaa waxaan arkay in dadkani mushaarka uu ku yar yahay oo suquuqul uu yahay oo aan lagu noolaan karayn kolka intay xadi lahaayeen wax waxaa ka fiicantii oo wax wanaagsan la siiyo ku noolaan kara waxay ku noolaan karaa beeshanna loo sameeyo way waa la awoodi karaa kolka waxaan xisaabiyey miisaaniyadihii 2015-16-17 ayaan eegay waxa aynu u baahannahay waxa ku baxa iyo waxaynaan u baahnayn waxa ku baxa maya adigu markaa maad soo gaadhin 2000 waxaad noqotay wasiirka maaliyadda waan kolkaan ka baxay 12 baan ka baxay intaanad ka bixin siday kuugu suuro gashay waxay dee igu suuro gashay waxaan maxaad xisaabisay deyn baad dhaxashay maya deyn baan dhaxay kolkaan waxaad dhaxashay saad sheegtay iyadoo lagu leeyahay mushaharkii shaqaalihii wixii muddo intay laaga qaadatay inaad waxaas kusoo hagaajiso
مشتر بعد معك سوامه قصير بقول شيء تابع مشتر يعني سوامه ذو وايس كبيح مركبة لح إنام بقى نكلا دي بقى مقالة مقالة ذو حنو قبي مركي عن مية كها شن واحد واحد شن تي واحد شن إنام جامعة ذاك كسوب حي بقى نودي ميد جامعة ذاك كسوب جامعة ذاك كسوب حي نو حنو قدي دايركتر طبعاً ما المود مركي هيين تأوو بيزنس كيارة محوها أحمد دقح كوفرته waxa kordhay 500 shan 500 shan ba kordhay percent 105% ayaa toon maalmood oo qura ku kordhay 26 June waxa kordhay 288% kolka waxa la qaaday in ganacsi baalkan muxuu aha ashuurta bariga 8% baa la qaaday taqsam ka inay ka badatay weey كل هذا وحن أركي إن لبيه سديتن بقول كي ولبيه سديتن إيه هرسنت هاي إن كو يارك ها كل هذا بتنا بقول كي بقول بنكوري وإلا يا بيم ولا نحتو يجا يجوا هذا البدنا كل هذا سمع حكي اللي كين وإنه كشف من دوا ده أنا يا حلك هذا قبل يدك ما حيدك قال أي أنت كل هذا وأنا جي كاني مشاركي هن 100% هو كردية ما إسكول دي فريقة كديجي een muxuu aha baalihi kaliya mishinadi kaliya sheeni waati aan sifeeyay hagaajiyay ay ka shaqaysiiyay wax weeyaan wax la aan inama hayso